Assalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire, isku soo noqod wanaagsan. Sida aan muuqaalkan kii ka horreeyay ku sheegay, scholarship Chevening ee ay bixiso dowladda UK waa uu furan yahay, waxa uuna furan yahay inta u dhaxaysa August bilowgeeda ilaa November bilowgeeda. Saddexdaa bil ayay haystaan ardaydu inay kusoo buuxiyaan. Saan hore ku ballan qaaday maanta waxaan idin tusi doonaa qaabka loo xareeyo, stepska ay tahay in la maro iyo waxyaabaha ay tahay in laga taxadaro. Inta aanan u gudagelin waxaan doonayaa in disclaimer yar ama aan afeef ka dhigto. waxyaabaha xagan kusoo gudbinaya waa xog aan ka helay website-ka Chevening iyo waxyaaba khibradeyda maadaama aan scholarshipkan hore u xaray ugu guuleystay. Kama dhigna marka wax kastoo aan soo qoraa inay 100% sax yihiin ama ay guarantee ka dhigayaan inuu qofku ku guuleysanayo, laakiin waa scholarship competitive ah oo dokumentiyada ay dad ka madax bannaan Chevening iyo Somaliba ay intay akhriyaan iyo go'aan ka gaaraan qofka ku guuleystay iyo kan ku guuleysan. waa tahay intaas haddii aanu niri waxaan usii gudagelaynaa applicationka apply baan dhahaynaa website-ka rasmiga markaad soo geshid kadibna xaggaana wadamada laga dooranayaa. Soomaaliya haddaad dooratid awardkana aad scholarship dooratid waxaad toos usii gelaysaa pageka Soomaaliya. waxyaabahan waa akhrin kartaa, horey baan anagu u akhrin waa kasii gudbaynaa, apply baan dhahaynaa kadibna waxaa imanaysaa website-kan uu ku qoran yahay Chevening Smart Simple uk.com waa website-ka rasmiga ah ee laga xareeyo. kan ayaad soo furanaysaa haddii aad ciwaan ku lahayd, ciwaankaaga sii gelaysaa, haddii kalena xaggan ayaad register-ka sii dhahaysaa oo aad iska diiwaan gelinaysaa. waa tahay dabcan intaani waa simple, qof kasta wuu samayn karaa. Yuusuf jaamacaan dhahno baranonis waxyaabahan muhiim ah fiiri. meeshan hadda xidig casku maaragtay xidigta casku ay ku qoran tahay waa muhiim, kuwa kale waa iska optional. kuwa xidigta cas baa qasab noqonaysa inaynu buuxino. halkaas emailkaasaan gelinay, kan kale waa iska optional. home phone iyo telephone phone iyagana waa optional, laakiin waan usoo laabanaynaa. telefonkaaga waa gelin kartaa. address baan xaggan geliyay, address Garowe. Somali address ma laha marka uun iska qiyaas inta wadaag Garowe Nugaal postcode yaro aan Google-ka ka soo qaaday. intaas markaad dhammaysid baad please verify and confirm your details dhahaysaa, submit baad leedahay. tahay email verification ah ayaa kusoo dhacay emailkayga, isagaan furaynaa. linkigan ayaad sii furaysaa. password baad xaggan ku samaysanaysaa. dabcan hubi marka inaad passwordka aad samaysatid uu shuruudahan buuxiyo 8 xaraf yahay oo lower case iyo upper case iyo number uu ku jiro. submit dheh. waa tahay informationka ayaanu sii buuxinaynaa waxyaabaha ka dhidhiman. waa tahay marka waxyaabihii dhidhimanaa meeshan waan buuxinay. waxa aan sidaan hoosta ka xariiqnay qasab inaan buuxino kuwa xidigta cas ku qoran tahay. waxyaabaha kale aad muhiim uma sii aha, kuwii xidigta casna waan wada buuxinay. validate profile baan dhahaynaa. waa tahay profilekii qaybtaas waan soo buuxinay oo detailskii personal detailskii layna ka rabay. haddabana waxaa eegaynaa awardska available-ka, kuwaas baanu hore kasii ambaqaadaynaa. waa tahay sida xaggan ka muuqata maadaama wadankii wixii aan soo dooranay scholarshipkan ayaa noo furan, isaga ayaan apply dhahaynaa. kadibna waxaa ka jawaabaysaa su-aalahan dhowrka ah oo ah eligibility questionnaire. marka in waxaa la eegayaa uu qofkani eligible yahay oo uu xareyn karayo in kale. citizen ma tahay? yes. wadankaaga ma ku laabanaysaa? yes. degree undergraduate ma haysataa? ha. 2 years oo work experience yes. 18 maka jirta ugu yaraan 18 yes. undergraduate-kaaga ma dhammaynaysaa waqtiga aad xareynaysid? yes. termkan ma xareynaysaa 2023 bisha 9aad sana dugsiyeedkaas? yes. marka waa hubi inaad shuruudahan buuxiso. haddii aadan shuruudahan buuxin oo qayb ka mida no noqoto ma xareyn karaysid, eligible maahay. questionnaire kale oo isna instruction kala jira oo pre-screen questionnaire kuwaas iyagana sidoo kale buuxinaysaa. dabcan qof kasta waa inuu akhriyo oo su-aalahan goortu ka jawaabayo oo uu jawaabo isagu leeyahay gashado. waa tahay ugu dambeyntii waxa aynu soo gaarnay applicationkii rasmiga ahaa
platformka qeybtii shaqada ugu badan lagu qabanayay waana qeybta u muhiimsan. qeybtani waxa ay ka kooban tahay sida xakan ka aragtaan 5 qeybood: backgroundka qofka, essay, questions, application information, terms and condition iyo documentska oo aad ku upload garaynaysid iyo submit. 5 qeybood buu ka kooban yahay. marka halkan haddaad soo gaartid dee qof kasta uu naftaa wax weyn nabiga ummadda shaqo waxa ku taala badan. wax weeye si briefly baan u dul maraynaa. waxa weeye laana maadaama dadku kala duwan yihiin oo ay kala xogo duwan yihiin runtii si details gudaha ugu sii geli karno, laakiin korkaasaan ka eegaynaa personal detailska xogtaada, contactskaaga baad update ku sameynaysaa. xaggan waxaa gelinaysaa educationka, waxaa gelinaysaa jaamacadihii aad soo dhigatay, undergraduate-kaaga iyo wixii lamid ah. work experience-ga waxa weeye xaggaana gelinaysaa. adkaasaa markasta dhahaysaa ad work experience, ma garatay? marka xaggaan ay hadhow kasoo muuqanayaan shaqooyinkaaga iyo waxaas. waxaa u imaananaa qeybta xigta oo ah essayga. 4 su-aalood buu ka kooban yahay. isaga video gaaraan ka samayn doonaa. leadership and influence, relationship building and share learning, studying in the UK iyo career plan. isna 4 ayuu ka kooban yahay. 4 aad bay muhiim u yihiin. mid kasta 500 erey baa laga rabaa. isagana waa qeyb lafdhabar u ah applicationkan Chevening. waxaa kusii xiga jaamacadihii. goortaad soo ogaatay jaamacadaha iyo kulliyadaha aad dooranaysid ayaad iyadana xaggan aad dhahaysaa. xaggaas baad gelinaysaa jaamacadaha iyo magacyadooda. jaamacadda iyo kulliyadda xaggaasaa gelinaysaa. waa very simple. qeybaha sahlan buu ku jiraa. qeybta u dambeysana waxa weeye waxaad gelinaysaan dokumentiyada goortaad su-aalahaas ka jawaabtaan oo ay ka mid yihiin completed education documentska, shahaadadaada jaamacadda. laakiin waa ilaa February wixii loo gaaro, marka isaga hadda qasab maaha. kadibna jaamacadaha UK aqbalaada goortaad ka heshidna xaggaana gelinaysa. iyaguna waa sanadka soo socda wixii July loo gaaro. marka ma dhowo kuwaas. waxa aad xog gelisaa labadan qaybood u horeeya oo work experience-ga iyo waxyaabahaas iyo essayska. kuwaana u muhiimsan runtii. essayska waliba khaas bay u muhiimsan yihiin. marka waxaan sameynayaa ma doonay inaan wixii hadda wada gelgelin essays qoran ma hayo. waxaan rabay inaan ina tuso platformka gudihiisa. kadibna waxaan sameynaynaa insha Allah inaan si details aan uga sii hadalno applicationka qeybtiisa essayska oo kale baa muuqaalka soo socda uga hadli doonaa. kan xigana waxaan uga hadli doonaa jaamacadaha isaa u dooranaysa haddii Ilaahay idmo. work experience-gana isagana video gaar ayaan ka sameynayaa haddii Ilaahay idmo. marka ilaa kulankan kan xiga waxa weeye waxaan in leeyahay bilaaba processka. guul baa idin rajaynaya. wixii su'aal ku adkaatana qeybta commentiga igu soo reeba. sidoo kale muuqaalkan la sii wadaag walaalaha isleedahay waan anfici doonaa. ilaa kulankan kan xiga waa Yuusuf Shiro idin leh isma dhaafin. assalaamu calaykum.